رئيس الوزراء حكومة فدرالكا سوماليا يا مانتا كولان لقاتي سفيركا دولدة انجريس كوفرديا سوماليا سيدا وركان يكو ايغيس سعاد عبد عسيس الداهر رئيس الوزراء دولدة فدرالكا سوماليا مدن محمد حسين روبلي ايا حافيس كي سكو قابلي سفيركا دولدة انجريس كي سوماليا لبدا دناعيا كوضا هاللي حريركا يوكي يو سوماليا iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladooda sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sida ay u socdaan hawlaha u diyaar garowga doorashada Soomaaliya danjira UK ee Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku boorisay hanaanka uu garwadeen ka yahay ee doorashada Soomaaliya UK ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya Suud Cabdi Axiis Daahir telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho